kulan wanaagsan daawadayaal waa axad taariikhdu waxay ku beegantahay 8 bisha 11 November sanadka 2020 qodobada wararka maanta aan idin hayno kuwooda ugu waaweyn waxa kamid ah wararkii ugu dambeeyay banaanbaxyo waaweyn oo ka bilowday gudaha Mareykanka iyo madaxweyne Trump oo diiday inuu aqoonsado natiijada doorashada kadib markii si rasmi ah loo shaaciyay in Joe Biden uu ku guuleystay doorashada guud ee madaxtinimada dalka Mareykanka madaxweyne Farmaajo oo fariin degdeg ah u diray Joe Biden oo noqday madaxweynaha cusub ee dalka Mareykanka madasha xisbiyada qaran oo si cad uga hortimid gudiyada doorashada kadib markii lagu soo daray xubno ay sheegeen inay ka tirsan yihiin nizaam wararkeena kale waxa kamid ah xaaladda Ethiopia oo ay ka sii daraysaa baarlamaanka dalkaasina waxa uu kala diray maamulkii hore ee Tigreega isagoo oo magacaabay maamul kale iyo faahfaahin ka soo baxaya xildhibaan Dufle oo xalayto ka badbaaday isku day dil kadib markii qarax lala eegtay gaari uu la socday waa hagaag daawadayaal intaas daawateen xayeen qodobadeena wararka ee maanta kuwooda ugu waaweyn ee kan xad ku soo dhawaataan iyaga intaas ka faahfaahsan waxaan ku bilaabayaa wararkii ugu dambeeyay doorashada Mareykanka oo lagu kala baxay kadib markii Joe Biden loo doortay madaxweynaha Mareykanka xilli banaanbaxyo ay ka soconayaan Mareykanka iyo waxaan idin soo gudbin doonaa madaxweyne Trump oo ka soo horjeestay natiijada doorashada Mareykanka Joe Biden ayaa loo doortay madaxweynaha 46aad ee Mareykanka kadib 4 maalmood markii shacabka Mareykanka ay u dareereen goobaha codbixinta guusha Biden ayaa lagu dhawaaqay kadib markii uu ku guuleystay gobolka muhiimka ee Pennsylvania iyo gobolka Nevada oo kamid ahaa gobollo ay tirinta codadkooda qaadatay 4 maalmood Joe Biden ayaa guusha uu ka gaaray Pennsylvania iyo Nevada waxay siisay 279 oo ah codadka Electoral College-ka isagoo u baahnaa 270 waxaana weli harsan gobol kale oo codadkooda la tirinayo sida Arizona, Georgia iyo North Carolina taasi oo codadkiisa sii kordhin karta ninka guuleystay Biden gobolka Pennsylvania waa gobolka uu ku dhashay Biden inkastoo ka guuray yaraantiisii oo uu degay gobolka Delaware hase yeeshee dadka gobolkaas ayaa ka dhigay madaxweyne iyaga oo siiyay codadkii gaarsiiyay 270 cod iyo ka badan Joe Biden oo 77 jir ah ayaa siyaasadda Mareykanka ku jiray 45 sano isagoo soo noqday senator xilkaasi oo uu hayay in ka badan 30 sano kadib sanadkii 2008 uu noqday madaxweyne ku-xigeenka Mareykanka xilkaasi oo uu hayay 8 sano Kamala Harris ayaa noqonaysa madaxweyne ku-xigeenka Mareykanka waa haweeneydii ee ugu horeysay ee xilkaas qabata sidoo kalena ah qofkii ugu horeeyay ee madow ah ee noqda madaxweyne ku-xigeen Donald Trump ayaa noqonaya madaxweynihii ugu horeeyay ee xilka difaacan waaya tan iyo 1992 markaas oo George W Bush laga adkaaday 4 sano kadib iyadoo uu ka guuleystay madaxweynihii hore Mareykanka Bill Clinton dhinaca kale banaanbaxyo waaweyn ayaa waxay ka socdaan magaalooyinka Mareykanka kuwaas oo inta badan lagu taageerayo madaxweynaha loo doortay Mareykanka ee Joe Biden iyadoo qaarkoodna ay u dhigayaan madaxweynaha laga adkaaday ee Donald J Trump magaalada Washington gaar ahaan aqalka cad waxa isugu tagay kumanaan qof oo u dabaaldegaya guusha madaxweynaha la doortay ee Joe Biden waxaana dabaaldegyadu ka socdaan dhammaan magaalooyinka waaweyn ee Mareykanka oo idil geesta kale taageerayaasha madaxweynaha looga adkaaday doorashada ee Trump ayaa banaanbaxyo ka wada magaalooyinka kala duwan oo ay ugu weyn tahay xarunta Pennsylvania oo ah goobta guusha murashaxa Joe Biden sahashay Donald Trump ayaa ka tagay aqalka cad daqiiqado ka hor inta aan lagu dhawaaqin guusha Biden wuxuuna aaday xarunta uu ciyaarta golfiga u tago ee Virginia isagoo diiday inuu qirto in laga adkaaday wuxuuna ku adkaystay in uu sharci ahaan isagu guuleystay oo uu maxkamadda la aadi doono natiijooyinka doorashada ka soo baxay madaxweynaha la doortayna waxa lagu wadaa inuu la hadlo shacabka Mareykanka ah ee uu u noqday madaxweynaha isagoo ugu hambalyeynaya guusha uu ka gaaray doorashada guud ee dalkaasi Mareykanka dhinaca kalena madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa fariin hambalyo waxa uu diray madaxweynaha cusub ee Joe Biden madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo qoraal ku soo qoray boggiisa Twitter-ka ayaa waxa uu ugu hambalyeeyay madaxweynaha loo doortay dalka Mareykanka Joe Biden kaasi oo ka guuleystay madaxweynaha haatan talada Mareykanka haya Donald Trump madaxweyne Farmaajo ayaa ugu hambalyeeyay guusha taariikhiga ah ee uu gaaray Joe Biden oo ka socda xisbiga dimuqraadiga isagoo u rajeeyay inuu guulo iyo waliba sidoo kale wax qabad la taaban karo gaarsiin doono dalweynaha Mareykanka madaxweyne Farmaajo ayaana ugu dambeyntii waxa uu sheegay in Mareykanku uu yahay
dal federaal isla marhaantana nidaamka dimuqraadiga uu yahay nidaam aad ugu weyn waxa uu dhammaan shacabka iyo waliba sidoo kale dadka Mareykanka ugu hambaliyay guusha ay markaasi gaarsiiyeen madaxweynahooda cusub ee Joe Biden kaasi oo si rasmi ah loo shaaciyay inuu ku guuleystay xilka madaxweynaha ee dawladda Mareykanka. wararkeena kale hadii aynu feerinana madasha xisbiyada qaran ayaa ka hor timid gudiyada doorashada kadib markii la sheegay in lagu soo daray xubno ka tirsan NISA. madasha xisbiyada qaran ayaa qoraal ay soo saartay waxa ay ku cambaaraysay hanaanka loo soo xulay gudiyada doorashooyinka iyo xalinta khilaafaadka ee heer federaal. qoraalka madasha oo ka kooban 5 qodob ayaa lagu sheegay in gudiyada la soo magacaabay ay ku jiraan xubno ka tirsan hay'adda nabad sugidda qaranka iyo shaqaalaha rayidka ee dawladda Soomaaliya. madashu waxay qoraalkan ku cadeysay in arrinkaasi uu markaasi baalmarsan yahay shuruucda dalka u yaala heshiiskii doorashada iyo xeerka baarlamaanka. taasi waxay dhaawacaysaa kalsoonida lagu qabi karo hanaanka doorasho oo xor iyo xalaal ah inay dalka ka dhacdo ayaa lagu yiri war saxaafadeedkan ka soo baxay madasha xisbiyada qaran. sidoo kale madasha ayaa sheegtay inay cadeynayso in xukuumadda federaalka aysan wax sharciyad ah u lahayn inay soo magacowdo xubnaha gobolada waqooyi ku matalaya gudiyada ee doorashada iyo xalinta khilaafaadka heer federaal. taasi waxay gaf ku tahay nidaamka matalaadda dalka isu dheelitirnaanta iyo madax banaanida gudiyada doorashada ayaa la sii raaciyay qoraalka. madasha ayaa talo ahaan waxay u soo jeedisay in hanaankii doorashadii 2016 dalka ka qabsoomtay loo maro nidaamkan hadda lagu soo xulayo kuraasta gobolada waqooyi ee Soomaaliland isla markaana hawshaas loo madax baneeyo gudoomiyaha golaha aqalka sare mudane Cabdi Xaashi Cabdilaahi maadaama uu ka mid yahay hoggaanka ugu sarreeya dalka kana soo jeeda gobolada waqooyi. madashu waxay ugu baaqaysaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha inay ka waantoobaan kana fogaadaan tallaabooyinka dhaawac iyo hufnaanta doorashada iyo hanaankii doorasho ee lagu heshiiyay ayaa lagu yiri qoraalka. ugu dambeyntii madashu waxay ku shaacisay qoraalkan inay ka sii afeefanayso in wax kasta oo keeni kara muran iyo isqabqabsi shaki geliya madax banaanida gudiyada iyo natiijada doorashooyinka golayaasha baarlamaanka federaalka ay qaadi doonaan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya. xaaladda Ethiopia wali way kacsan yihiin kadib dagaalo ka socday ee dalkaasi waxaana baarlamaanka federaalka Ethiopia uu kala diray maamulkii ka arrimin jiray gobolka Tigray isagoo u magacaabay gobolkaasi maamul kale. sida ku waramayso warbaahinta gudaha baarlamaanka dawladda Ethiopia ayaa waxa uu ansixiyay dhismaha dawlad ku meel gaar ah oo loo sameeyo gobolka Tigray oo ay ka soconayaan dagaalo xooggan oo u dhaxeeya xisbiga TPLF iyo dawladda federaalka Ethiopia. baarlamaanka ayaa fadhi degdeg ah waxa uu sidoo kale ku kala diray dawlad goboleedkii maamulaya gobolka waqooyiga ee Tigray oo weerar uu ka socdo. khilaaf cakiran oo soo kala dhex galay xukuumadda federaalka ee ra'iisul wasaare Abiy Ahmed iyo xulafadiisii hore ee Tigray ayaa qarxay Arbacadii kadib markii Abiy uu amar ku bixiyay olole military oo ka dhana maamulka Tigray waxa uu ku eedeeyay ciidamo markaasi jabhada ah oo loogu magac daray xoreynta shacabka Tigray inay weerareen saldhig military oo federaal ah ayna isku dayeen inay qalab military markaasi xadaan. diyaaradaha duuliyaha aan lahayn Ethiopia ayaa duqeeyay gobolka Tigray iyadoo ra'iisul wasaare Abiy uu ballan qaaday inuu qaadi doono duqeymo dheeri ah taasi oo colaadda sii kordhinayso waxaana laga cabsi qabaa dagaal sokeeye. geesta kale Suudaan ayaa qayb ahaan xiratay xadka ay la wadaagto Ethiopia sida ay markaasi ku warantay wakaaladda wararka dalkaasi ee Suna tani oo la xiriirta rabshadaha sii xoogeysanaya ee ka soconaya gobolkaasi. ugu dambeyntiina faahfaahinno ayaa waxay ka soo baxayaan isku day dil uu ka badbaaday xildhibaan Dufle oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. qarax nuuciisa lagu sheegay miino wadada dhinaceeda la dhigay ayaa la beegsaday gaari uu la socday Professor Cismaan Maxamuud Dufle oo marayay inta u dhaxaysa wadada Makka al-Mukarrama ee magaalada Muqdisho. inta la xaqiijiyay 2 qof ayay dhaawacyo ka soo gaareen qaraxaas wuxuuna burbur xoog la soo gaaray gaariga Dufle ilaa iyo haddana ma cadda in khasaaraha uu intaas ka badan yahay. qaraxa ayaa ka dhacay meel aan ka dheereen taalada sayidka oo bar control ay ku leeyihiin ciidamada ilaaliya madaxtooyada Soomaaliya. Cismaan Dufle ayaa haatan markaasi senator ka tirsan golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. dhowr jeer oo hore ayaa sidaan oo kale qaraxyo loola beegsaday Dr. Dufle balse waxba kuma noqon.
al-shabaab ayaa inta badan muqdisho waxay ka fuliyaan qaraxyada noocan oo kale ah waxayna la beegsadaan gaadiidka mas'uuliyiinta dowladda Soomaaliya ay la socdaan waxaase xusid mudan in khasaaraha ugu badan uu ka soo gaaro shacabka habeen ka hor ayay ahayd markii isgoyska kilomitir 4 ee magaalada muqdisho qarax noocan oo kale lagu la beegsaday kolonyo gaadiid ah oo la socday wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda Soomaaliya Durraan Faarax waxaana markaasi halkaasi ku dhaawacmay askar la socotay wasiirka guud ahaan daawadayaal wararkii oo maanta aad kala